si aynu wax badan arrimahan uga ogaano waxa iminka studiyaha universal ee magaalada muqdisho si toos ah ugu sugan wasiir hore oo xukuumadii ku meel gaarka ahaa gaashaan dhiga ka soo qabtay muxyiddin maxamed ku soo dhawow barnaamijka madaxweynuhu waxa uu ka digaya weerarada in ay ku sii fidaan goobaha shacabka markii ay dawladdu xoogaysatay sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigayo iyada lafteedu qorshe ma uga yaalaa dowladda looga hortagayo weerarada uu madaxweynuhu ka digayo bismi illahi raxmaan raxiim awalan waxaan rabaa waxa la yidhaahdo mushkiladda amniga inaan caddayno waxa qorshe ay ka leedahay dowladda ama ay ka samaysay dowladda waxay leedahay xukuumad barnaamijkeedu golaha shacabku ansixiyey waxaana u ah saldhig ama waxa koowaad waxaa ah amniga soo celinta ama sugidda amniga qaranka ayaa ah barnaamijka xukuumadda anigu madaxweynaha warkiisa ma rabo inaan sii galo madaxweynaha sida nin journalist u hadlay inuu warbixin kasoo diyaariyo goobta oo maaragtay sidii nin suxufiya laakiin shaqadan waxaa iska leh xukuumadda xukuumaddana barnaamijkeeda waxa ugu horeeya waxay ka dhigatay oo ay dee baarlamaankuna ansixiyey waxay ahayd inay amniga sugayaan amnigii waa ay sugi waayeen waxaana cad in ay marba marka ka dambeysa dhibaatadu sii kordhayso marka waxaan isleeyahay xukuumaddu fashil bay ku jirtaa shaqada haddii ay leedahay shaqadeenniyaanan haynin waa ina baarlamaanka geysaa oo tirahda shaqadeenna cid kalaa wadda annaga shaqadeenna uma madax bannaanin laakiin xilligan hadda qaabka ay wax u dhacayaan wax laga hadli kara ma aha in faallo laga bixiyo ama wax kale laga sheego madaxweynuhu hay-adaha ammaanka ama hay-adaha dowladda oo dhan marka xilliyadan oo kale muddo xileedka dowladda uu gabagaba soo gaaro waxaa dhacda in waxyaabo kale lagu mashquulo ma jirtaa sida dadka qaarba ay dowladda ku eedeynayaan in hay-adaha ammaanka laftooda ay mashquul ku yihiin jahwareerka siyaasadda ka jira waa jirtaa horta arrimahaas de waxaa jira cawaamil badan oo saameeyey baa jira maxaa keenaya marka lays yidhaahdana fashil baa jira horta maxaa keena sababta fashil ku yimaado waxaa suuragal ah in qofba si u cabiro laakiin waxyaabaha waaweyna lasoo qaadan kara waxaa ka mid a dowladdii oo aan howshii hortaalay ee waajibaadkii loo xilsaaray aan sidii la rabay u cabirin ama aanan maaragtay u gacan banaanaan ee gashay howlo kale oo aan hadda waqtigan munaasab ahayn wixii horyaalay way qaban weysay waxaa ka mid a xilalka iyo mas-uuliyadda dadka loo dhiibo oo aan iyaga laftirkooda ay dhici karto inaanay taagtooda iyo tabartooda iyo tignikadooda midna aanay ahayn waxaa dhici karto in tahdiid uu ku jiro mas-uulka ciidamada laftirkiisu maalin xilka laga qaado maalin loo dhiibo arma lagaa qaadaa ama maaragtay lagu dhiibo wax kale qof kale loo dhiibaa waxay ka mid tahay kalsooni darada waxaa abuuraya qorshe uu samaysan karo oo ku shaqayn karaya ma jirayso horta aabahe wuxuu ahaa qof kasta saaxiib la ah qofkii hal maalin xitaa la hadasho waxbuu ugu tegi jiray hal ereyba allah ka dhigay weligiis inta aad ka barta waxay ahayd in qof la dulmiyo raali ma ka ahaan jirin weligiis alays hal maalin haddaado qofkan saanba wuxuu idhihi jiray maxaad qofka u yaseysaa qof ma uusan yasin weligiis wax kale aan u hayna ma lahan maanta inaan u duceyna maahine tan labaad xisbiga kulan shal anaga aabeen ayaan ugu jiifnay aabeen ayaa ugu tashanayn maanta duu aabeheen tagay annaga ayaa joogno oo hooyadeen noogu horeyso garabkiina ayaa taagannahne haddii aabaheen tileen annaga ma ahan micnaheeda inaan aamuseen halgankii aabahee meesha uu ka waday familkiisaa joogaan oo ka sii wadaayaan ma cabsanayno waxa keliya uu aabahee mar kasta igula daldaarmi jiro waxay ka mid ahayd waxa qalbigaaga ku jiro inaad seerto oo weligaa cabsanin waxaa ka mid ah maalinta liyada dadku lagu laayay habeenka ku xiga barnaamijka dabagalka wararka leh universal uu siiyey ma uusan cabsanin siduu u hadlay just wax qof uu ka cabsada ma jirto sida runta ayuu sheegay markuu xaafadda imaada baa gabar dariskeen waxay tiri adeer muxudiin ma cabsanaysid miya adiga saaxal u hadlaysa maxay ahayd wuxuu yidhi bilka ma soo wareegan waa ogtay wuxuu yidhi aniga 63 sanaa jiraa da-ad lagu dhiman lahaayaa joogaa inaad dhimanaayeen qof walbana way dhimanaysaa aabahee waa la dilay qof ka hadashay oo dowladda ma jirto maalinta ay dileen ayaa ugu dambeysay qof kastana saas ayaa loo dilaa waxbaan ka qabanaynaa leeyihin hal qof oo noo imaadana ma jirto
لكن قفك دي لما أنت يوم الخيامة أيو فرس وياهي مركا ما أنت وحماش أنسكو إيمان إنا أدعينه وحكل أو ما أنت أبو أنفع مجرا أو دعاء ذا سهين.